maamulka degmada wada jir oo kaashanaya qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Banaadir waxay qaad fara badan ku gubeen dhabarka dambe ee saldhigga degmada wada jir. Qaadkan la gubay ayaa gaaraya 51 jubaan, sida maamulka ay sheegeen, waxaana laga soo geliyay duleedka deegaanka Jasiira ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu keenay dooyin fara badan. Faarax Maxamed Cabdi Gambe, taliye ku xigeenka laanta canshuuraha, ayaa ugu horreyn la hadlay warfidiyeenka. Waxaan soo qabannay jaad tiradiisu ay dhan tahay 51 jubaan oo laga soo qabtay degmada Wadajir oo ay soo qabteen ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga Wadajir iyo qaybta galbeed. La socday oo kaleeto 4 gaari oo 3 nooha tahay iyo 1 gaari oo serf ah. Axmed Cabdullaahi Maxamuud, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha, ayaa dhankiisa ka hadlay warbixin ku aadan qaabka loo soo qabtay qaadkan, iyadoona uu sheegay in la hayo gawaaridii lagu siday qaadka balse ay fakadeen dadkii waday gawaaridaasi. Waxaanu maxkamadda la wadaagaynaa 4 eedaysane magacyadoodii oo maqanayaal ah oo kala waday 4 gaari. Gaariga hore oo nooha ah koowaad waxa buuggiisii aanu ka helay oo laga tixraacay oo eedaysane koowaad u noqonaya gaarigaas iyo dhibta uu geystay oo qaadka uu soo geliyey Axmed Cabdi Maxamed. Gaariga labaadna waxa eedaysane labaad noqonaya Cismaan Xasan Warsame. Gaariga saddexaad oo asna nooha ah waxaa noqonaya Liibaan Maxamuud Xaash, ayaa asna eedaysane saddexaad noqday maadaama gaariga asna buuggiis laga helay. Gaariga afraadna waxaa ku qoraa Siciid Nuur Shaaciye. Afartaas ayaa hadda la helay tixraaci. Waxaa kaloo meesha yaal 4 gaari oo 3 ka mid ah yihiin nooho iyo gaariga afraad oo gaari sarfa ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir, ayaa xusay inay ka shaqeyn doonaan qaabkii ay ugu hortagi lahaayeen sida sharci darrada ee qaadka lagu soo geliyo gudaha magaalada, gaar ahaan degmada Wadajir. Sidaad u jeeddaanba, xalay waxaa la soo qabtay 51 kiish oo jaad ku jiro, saaran 4 gawaari oo kala nuuc ah. Ciidamada booliska iyo maamulka si Wadajir u howlgalaya ayaa ku guuleystay. Maantana waxaa ku dhacay xukun maxkamadeed, insha allahu tacaalana waxaa xukunkaas lagu fuli doonaa hortiina. Garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir Asad Cabdi Guuleed ayaa amray in qaadka fagaaraha ay taagan yihiin lagu gubo, isla markaana xukunna ku riday eedaysanayaashii waday gawaarida lagu siday qaadkan maanta la gubay. Maanta taariikhda 12-ka Abriil 2020 maxkamadda gobolka Banaadir waxay amraysaa oo xukumaysaa in 51 jawaan ee jaadka ay la soo qabtay dhammaantood hadda la gubo si babliga oo fagaaraha loo gubo, iyagoo miidiyaha iyo dadku ay markhaati ka yihiin. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay xukumaysaa 4 eedaysane oo hadda dabcan noqday dambiilayaal oo baxsada iyagoo maqanayaala, way kala ah 1 Axmed Cabdi Maxamed, Cismaan Xasan Warsame, Liibaan Maxamed Xaashi, Saciid Nuur Shaaciye. 4taasba waxay ku xukumaysaa min 6 bilood oo xadhiga. Ugu dambeyn hadalka waxaa qaatay Maxamed Cabdullaahi Tuulax, gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, digniinna u diray dadka sida sharci darrada hareeraha laamiga ugu iibiya qaadka. Iyadoo laga duulayo caafimaadka iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, dowladdu go'aanay hore uga gaartay cid kasta oo si sharci darro ah ku soo gelisana waxay la kulmi doontaa ciqaabteeda. Waxaan uga digaynaa marka shacabka ama ganacsatada ka ganacsanaya jaadka si sharci darro ah hadda xaaladan hadda lagu jiro inaysan sii wadin oo ay ka wantoobaan. Waa ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey meelo kala duwana laga soo geliya magaalada. Dhinaca kale, maamulka degmada Wadajir ayaa wada dardargelin ku aadan sidii degmada ay ugu shaqeyn lahaayeen nadaafadeeda iyo bilicdeeda, waxaana uu sidoo kale maamulka sheegay in ay wadaan qaabkii biyaha ugu dhuuqi lahaayeen wadooyinka qaar ee biyaha fadhiya ee degmadaasi iyo sidoo kale warta degmada. Faadumo Cabduqaadir, telefishinka Shabeelle, magaalada caasimadda ee Muqdisho.